gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo, haddana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ee laga soo doortay gobolka Gedo, xildhibaan Maxamed Muxamed Maxamed MM ayaa deeq xoolo nool ah waxa uu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ka howlgala degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo. Xoolahan oo ka kooban 2 neef oo geel ah ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Cali Xaashi Diiriye oo wakiil ka ahaa xildhibaan MM ayaa ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaare Cabdi Barre Dhagay. Isla goobta ayuu gudoomiye ku-xigeenku waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada oo ugu horreeya taliyaha howlgelinta guutada 12-aad qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka. Raxmaan Raxiim, waxaan halkan ooga mahadcelinayaa odayaasha geelana gudoonsiiyey oo wakiilka ka ahaa xildhibaan Maxamed Muxamed Maxamed Aadan MM oo saaka geel deeq ah soo gudoonsiiyey maamulka degmada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaashaas oo hogaaminayay Suldaan Cali Xaashi Diiriye Sakiir, xildhibaan Maxamed Muxamed Aadan 2017-2018 iyo yuu ka mid yuu ahaa maxaa la dhihi jiray gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxqabadkiisii baan aad u xasuustaa anigu, waxaan ahaa maamulka markaas la shaqaynayay. Waxa weeye Garbahaare wixii uu ka qabtay ama gobolkaba uu ka qabtay aad baan uga mahadcelinaynaa. Waa wax taariikhi ah oo la wada garan karo. Amniga iyo horumarka labadaba uu ka qayb qaatay. Amniga wuxuu uga qayb qaatay waxyaabo fara badan, gaadiid sidii maaragtay burburkii 30-kii sano oo aan maaragtay ciidamada xoogga dalka ay joogeen gobolka Gedo, oo intaas dowladihii soo jiray oo soo shaqaynayay. Gaadiidkii hubkii maaragtay dowladdu ay lahayd weli nama soo gaari jirin asaga hortiis, in marka gaadiid iyo ciidanka xoogga uu lahaa oo baydhabo ku go'doonsanaa in halkan la keeno, juhdi badan buu ku bixiyey. Waxaan dareemaynaa, oo haddaan reer Garbahaare aan dareemaynaa, bara saaxiibkanagii hore aana hadda xildhibaanka maaragtay dowladda federaalka ah, in uu maaragtay hadduu maanta noqday xildhibaan inuu noqday waxqabad xoog leh inaan heli doonaan aaminsannahay dadka Garbahaare jooga iyo gobolka Gedo guud ahaan. Xildhibaanada kale oo waxaan leeyahay dowladda federaalka oo gobolka kasoo jeedo oo sanatarada ay ka mid yihiinna, waxaan rabnaa inay ku daydaan maxaa la dhihi jiray xildhibaan MM. Taas waa saas. Tan kale waxaan rabaa marka geela anoo maamulka degmada Garbahaare ka wakiila inaan geela ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Dhamma Cabdiqaadir Xuseen Shire, taliyaha howlgelinta, ayaa u mahadceliyey xildhibaan MM. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaa laigu wareejiyey saakay geel uu soo gaday xildhibaan Maxamed Maxamed Aadan MM oo ahaa bara saaxiibkii hore gobolka. Annagana aad buu yacni isugu keentay xaluujiyey inuu na taakuleeyo sida macnaha darawaliinta halkan laga diray oo baydhabo loo diray oo baa gaadiidka soo kaxaynayay, hub badan oo halaysnaa, zuuga oo halaysnaa, oo qarash lagu bixiyey oo gobollo kale laga keenay qalabkiisa. Geeli aad noo soo gaday ood noogu soo dhiibtay muxuu ahaa odayga Cali Xaashi oo maamulka degmada uu ku wareejiyey, waa laigu wareejiyey, waa kuwaa meesha taagan, waan la wareegnay saaka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Garbahaare.